dhalinyarada badankooda ma yaqaanaan waxa ay tahay gabarta ama sharafta gabadha ay leedahay. Inkastoo sanadan dambe ay dhalinyartii badankooda ay ii sheeg wax bay barteen way ogyihiin hadda waxyaa gabarta qiimahay leedahay dhool dhalinyaro oo haddan haddii aad social media gabadha hadda ugu dambeysa caaisho markii la soo dhigay social mediaha rag badan oo waxaa la arkay dhiig qaaday ama damiir leh oo ka hadlaya arrintaasi sidii looga hortagi lahaa. Marka haddii dadkani soomaalidan ay arkaan wax dhaqaajinaya way joojinayaan qofsiga. Waxaan rajaynayaa in uu ilaahay dadkeena ummadeena soomaalida uu qalbigooda u dejiyo oo laabtooda nadiif uu ka dhigo, uuna ka soo hadiyeeyo fisqiga iyo fasahaadda ay ku socdaan, uuna soo hadiyeeyo wadada wanaagsan, ayna ogaadaan gabdhaheena wanaagga ay leeyihiin. Wallaahi waa garan karaa, aad iyo aad arrin oo waa sensitive waa ilka hadalkeeda hadda, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay raggeena soomaaliyeed, waad ogtihiin gabari way kula dhalatay, waad dhashay hooyadaa weeyaan, waadna dhali doontaa. Dhowr xuquuqda gabadha ay leedahay, dhowr sharafta ay gabadha leedahay. Waxaan idin leeyahay ilaahay ha idin soo hadiyay adinkana. Waan rajaynayaa in aad micnaha falka aad ku socotaan aad ka soo noqon doontaan insha allah. Ilaahay quluubtiina ha idiin wanaajiyo. Haddaad isku aragto xitaa wax yar oo ii sheeg in aad u baahato gabar, waad raadsan kartaa reerkaada joogo. Gabar inaad eertaa halay guuriyaad dhihi kartaa adigoona lacag iyo waxaas ka bixinin. Gabar inaad eertaa lagu soo xareyn karaa. Marka joojiya kufsiga iyo tacadiga aad ku wadaan hablaha Soomaaliyeed. Waana rajaynayaa inaad joojin doontaan. Maasha allah, waa arintan waa arin xasaasi ah oo maaragtay qof kasta uu ka hadli karin. Annagana maanta aan ku dhiirannay adinkana waa ku mahadsantihiin.